aslaam calaykum waramatullahi tacala wbarakaatu wasiir xigeenka wasaaradda awqaaftay arimaha diinta wasiirka wasiir dowlaha madaxtooyada iyo dhamaan culama udiinka soomaaliyeed iyo madaxda kale amniga saxaafadda intaba waxaan leeyahay baarak lah fiikum soo dhowaada ilaahay baan umahadinaynaa oo runtii nagu ammaansaday meeshan amnigu waa wax weyn nabiyullaahi ibraahimrabi ajcal hada lbalada aaminan warzuq ah low kadib buu yihi aladii adcamahum min juucin wa ammanahum min khawf amnigu waa wax weynoo loo baahan yahay maalmo badan aan joognay iyadoo cadow badan oo shirkan uu dhibayo uu jiro haddana ilaahay waana ammaansaday nicmadaa horta ilaahay baan ugu shukrinaynaa ilaahay waxaan su-aalanaynaa amni dhammaystiran oo dalka oo dhanah ilaahay inuu nagu arsaaqo culmaallahi aada baad horta umahadsantihiin culimmadii inay isu timid ay taariikh qoraan ay runtii dadaal fiican ay muujiyeen waan uga mahad celinaynaa marka hore marka labaad waxaan leenahay culimmadeena shaki iska saara wax alaga shakiyaa meeshaanu inshaa ta allahu tacaalaa ma jiraan bani aadankana waa dhici kartaa mararka qaar inuu is yihaahdo maxaa jira meesha وحا هوغا شو شو ها اسكجر جرتي هاركا علماء غلا علماء إلا ديسي دونو يا مهاجرة ور مهاو قرصون وزارد دولد مهاو قرصون وحبا قرصون هي صوبا لدن واتا غانا ولو ما دام ضوء بدنا سندها هم بوالوكتي نبي الله ابراهيم برب مركو موكتا يري ربي أرني كيف تحيي الموتى قال أولم تؤمن qaala balaa walaakin liyadma-inna qalbi culammada waxaan leeyahay idma-inaan qaata wax la ydinka qarinaayo ma jiraan golahan culummo in la sameeyo idinkaa ka fakarayay wakhti dheer baad ka fakarayseen maantase in meeshan la isugu yimaado waxaa soo nooleeyay ee keenay sidaan deg degta in la isugu yimaadona madaxweynuhu ahaa afkiisaad ka maqasheen ajendayaasha shirka isagaa sheegay saddex habay ahaayeen isagaa afkiisa ku sheegay waana ku wada qanacnaan u maleynaya wax kaloo ajenda oo meesha lagu soo kordhiyey ma jiraan xabaddaa horta ka seexda maanta maxaa noo yaalla waxaa noo yaalla golihii culimmada iyo in wax la yska dhaho iyo bayaan khitaamiya oo majliskii culummada qoseeyo inuu soo baxo waad ogtihiinoo kulankanu kulan culumuu ahaa oo calaamada meeshan ku taallo masjid iyo bilbaa meesha ka muuqatee xataa astaantii wasaaraddu ay lahayd lama soo dhejinino waad aragtaan ee go-aanka idinkaaleh horta saas aan wada ogaano tan golaha haddaan ka waramo goluhu waa la samaynayaa inshaa allahu tacaala idinkuu idinka imaanayaa go-aamadiisa wax badan oo ka mida xeerka <coughs> la raba in loo sameeyo xeer la sameeyay oo gebageba ah oo la dhammaystiray horta ma jiraee ogaada xeerkuna waad og tihiinoo wax kale ma ahane ee golaha culumoo shaqaynaya qaabkeebuu u dhismaya Uh, qaraaraadku qaadanaayo muxuu ku qaadanaa ms noona ma iska sarmadi ma joogayaaoo culummadii hadda loo dhiibo intay nool yihiinba mahayndoonaan mise sida dowlada tadaawul warwareegi doon mar boqola loo dhiibi doonaa waxyaabahaas daaay waxoodi u samaysanayaan ee kuma jiro qaraar uh, uh, sharci aho uh, diini uh, ahoo alema jira uh, qaraaraadka idaariga ahoo majliskaas see isu maamulaya wax kale maa intaa hadday tahay intaasu waxaan haynay taraafti yar oon badnayn oo rag culummo ahoo culimmada meeshaan fadhida ka mid ahu ayy noo keeneen waan haynaa laakiin ma dhammaystirna wuu dhammaystirmi doonaa ee idinkaa dhammaystiri doona ee maanta iyo beri iyana ma ahan wakhti buu u baahan yahay waxaad ka wada dhirigsantihiin golaha culummado la dhisayo si ay qaanuuni u noqdaan waxay u baahan yihiin heerkaa horta in la sameeyo markii la sameeyo waa wax iska idaari ahoo qaanuun ahaan baa loo hubinaya sharci ahaan waad hubiseen oo hadda wax dhib ahu koley waad horaad ka garanaysaan idinku siri maayotsmraa waxay u baahan tahay garyaqaankii in loo geeyo ee garyaqaankii uu fiiriyo qaanuun ahaan uu u fiiriyo kadib la soo qaado oo weliba wasaaradda hawshaa qabanaysa kadib markaan u geyno o wasaaraddu geyso meesha ka soo qaado garyaqaanka waxaa la keeni doonaa golaha wasiirada iyagana way hubin doonaan oo gacan ay u taagi doonaan markii iyaga ay ogolaadaan ayaa waxaa loo gudbin doonaa caqalka hoose iyo kan sare markay soo aqbalaan oo laysku soo waafaqo ayaa waxay noqon doontaa marka in la sameeyo cidda markaa ay qosayso ay samayso ayaa loo baahan doonaa waxaa laga yaabaa qaar inay dhahaan waxaan culammaaba iska le he maxaa baarlamaan loo geynayaa oo maxaa kaga jira he waxaad u rabtaan culmo alla majliska si uu u socdo miisaaniyad soo uma baahna ise maaha miisaanyaddu xaggey soo mareysaa marka ummadan waa ummad saas oho la isku hayo oo wax badan runtii ay ka dhexeeyaan intaas uu soo mari doonaa marka inta intaa uu ka soo marayo laba beriyaya ma ahan laba bil saddex bil afar inay qaadataa suuragala taas waxaan rabnaa culummadeeni inay noo ogaadaan ewasaaraddu wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta waa wasaaraddiinnii ardaydiinad joogto ardaydaasuna mashaaikh baad u wada tihiin sheekhna sheekh uga heelin maayaan horeyna waa u ballan qaadnay maantana amaamakum waan ballan qaadaynaa inshaa allahu tacaalaa culimmadu waxaan rabnaa xushmada iyo ixtiraamka iyo runtii deganaanta iyo isaqbalidda ay noo muujiyeen inay ina noogu wadaan marka intaas waxaan rabaa inaan e, ka dhaho e, majliska iyo taas tan igu xigtaah waxay tahay qodobka labaad khitaamka bayaan khitaamiya inuu idinka soo baxaa la rabaa maalmahanba waad hadlayseen dhallinyaro loo xilsaaraybaa waxay noodgareynayeen aaraadiinii iyo afkaartiinii iyo waxaad dhahdeen si wakhtiga noogu beeqaansamo hoogaa waxaan samayn doonaa lejna oo culummada ka mid ah shan lix toddoba inta loo baahdo ayaa la dhihi doonaa wixii laidin noodgaray afkaartiino la qoray waa tanaahe maxaad ku daraysaan maxaase ka dhimaysaan laakiin intaanba in hal hal hadda loo weydiiyo waxaan u malaynayaa waarid maahan mise maaha waarid ma ahan marka lajna dad culummo ah oo idin ka mid ah mutakhasisiin ah wiii fahmaayo ayaa noo soo khulaasayn doono bayaankaasna in sha allahu tacaala sidaasuu noqon doonaa culma alah waxaan kusoo gebagebaynaya waa joognay ilaahay waa nagu asturay labadan beri waxaa joogo iclaam badan baa joogo waxaa aada u badan in ay rabaan muqaabala ay is leeyihiin culummada gooniahaan dibadda ka timid inay ka rabaan inay war ka qaadaan maadaama ay safri rabaanbatim maabadb marka culummada waraysiyay dhiibooyaan waan u jeednaa aniga dhowr mar bay iclaamku i yimaadeen waay dhahen hadal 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 hadli maayaan ku idiye hashu si fiican hau dhasho hal mar baan hadli tartiiba wax loo degdegaahu ma jiraan marka culummadu maxaad waraysi u bixiseen dhihi maaye laakiin waxaan rabnaa culma allaahi shirkii culimmadaa la jooga ummaddu wax weynbay idinka filaysaa dal iyo dibadba saasay idiin soo dhowraya وحان ربنا ورئيسية الآن بحين إنه إنه النقضان وحو أذيقا يمدن ماذا ينه مقام كيني علمه علمك علم ماذا علم وهو أذيقا إنه النقضان يعني النقضان إن شاء الله تعالى وحن كلا قينكره مدن ماذا هو مطلوب شرعية تفرقنا ومذموم جزاكم الله خير